La macaamilka nolol walba oo dunida aan jooga wuxuu u baahan yahay hal abuur iyo hibo gooni ah oo aan loo sinayn. Waxaan warbixinteena si gaar ah aan ugu dul istaagi doonaa Yuusuf Xasan Khaliif oo loo garan og yahay macalin U, isla markaana aan si gaar ah uga xog wareysan doono xanaanaynta haadan duusha ee uu gacnaha ku hayo, isla markaana arrimaha cajiibka ah ee halkan aan ku soo xulan doono oo wareysigana qayb ka noqonaya ay ka mid noqon doonaan in uu la macaamilayo isagoo magacyo gaar ah ugu yeeraya, halka kuwo kalena uu sidoo kale afkiisa ku quudinayo. Waa arrin cajiib ah, si gaar ah ayaan uga xog wareysan doonaa Yuusuf oo sidoo kale qayb ka ah dadka caanka ka ah baraha bulshada oo uu ku soo bandhigo sida uu la macaamilo hay-addan duulaysa ee ay adag tahay xitaa inaad u soo dhawaatid. Ugu horreyn, qandadan waxay soo qaadanaysaa kan kuwan hadda midda dushaada saaran oo kale way ka weynaatay in boorash la siiyo. Waayo hadda waxay cunaysaa digirta iyo looska misagada qamadiga way cunaysaa. Marka kan hadda dhabta ii saaran loogu talagalay inuu raashin qoyan cuno, waana marxaladda koowaad markay dhalaan, markay dhashtaan ee marayaan. Boorashka qaliilkiisa kuma qasay, biyaa ku qasayaa. Wariyaa idinka cunadiin way dambaysaa halkan fuula. Marka ilaa inteebay uga kori karaan cuntada noocaana oo la qasayo boorashka la qasay? Oo markaa saan u yiriyaa soo maaha, hadda waraba. Bilo, maalmo, habeeno. Bil kadib asaa cunaya. Cuntada soo qaadana. Markii xaaladan ay soo gaaraan waan. Tan oo kale hadda. Markay ka gudbaan waan. Aragtaa cuntaa soo arag. Khalaaf. Laakiin markuu san yahay ma cuni karo, ma qaban karo. Marka afka lagu shubo. San afka waa haa, hooyadadna dareereysiisa. Cunadii magaalada ay kusoo qaraabato maanta dhan ay jirtay oo duurkaas ay la jirtay ee halkan kusoo qaado ayadoo bis caloosha gudaheeda ku diyaarsan ee dib ay uguma tageysa. Marka intee kugu qaadataa midkan yarka ah kale markaad turinaysa? Bil ilaa 27 maalin. Waa seef muddo markaas kadib cunadii haweenka u qaadanaa. Dadkii kale iyo adigii sida idin kala garanaya? Wallaahi bilaa qowlee asan kusoo korisay. Inaad dareemaysaa saameynta ay kugu lahaanayso. Waayo waxaad jirayso in markay weynaato oo kale aad u yeeri kartid, howl u dirsi kartid, magacyo leeyihiin, tusaale ahaan oo kale waa wadanaysaa, garabka ku qaadanaysaa, lacag oo kale rataa inaad waxay ahayd u soo dhiibtid, lugaha ugu xiray, guriga lagu koriyo bay taqaanaan. Si usoo wado lacagtaas guri waxay kuleysaa baraakada. Lacag doolashina soomaali ijaabadaasna hore u dhacay. Adigaa ku sameeyaa? Waa ku xiraysaa suuqoo kale geynaya, waa ku xiraya lacagtaas, waa usoo duuleysaa, ma qaadaysaa ayada, ma qaban karto. Laakiin waa ku xiray. Waa kunkishin waad duubeysaa baca dhinaca kaga xiray. Waa kusoo qaadeen. Hadhow see loogala degaya marka qofkii? Khalaas. Guriga kusoo degaysa, qofka guriga jooga ee markaas ayadiis wax siinayay aa u yeeraya, magacii leeyihi magacyada lagu yeeraya, laakiinse lacagta ka furan. Qof kale markaa ma ka furan karaa? Ma ka furi karo. Qofkan mida ugu furi karaa waa inay taqaanaa. Oo markii raashin la siinayo ag joogaa, waqti la qaataa. Anigoo kale oo xaafadda aqaanaa ku boojan kara. Si fiican, waa dhici kartaa. Yuusuf, caqabado badan waa ka imaan kara inaad haadka kan haada iyo hawadaas ku jira, haddana magaalo ay tahay meel duura aysan ahayn in lasoo qabtahay, caqabado badan bay leedahay, balse u maareysaa? Niyo, sax waaye. Anigu waxaa kasoo qaatay wiilaa saaxiiban ahaan, Saciid Axmed Gaab, aad u salaamayaa. Asaa isiiyo laba xabay ugu bilaabay, labada xabaa korimo ku gala labadii, maasha allah way bateen. Waxay noqdeen kuwa aan barto yaqaana ee maantadan hatana mana dhacdo. Weliya Cabil Ciiso ma dhacda maanta shimbir in si gaara kugu barato dushaada fuusho, kuwa imaado adeegsatid, magacay u bixisid, waxaa way adag tahay. Haddana qofkii fursad siiyaa oo kale tem siyaana wuu u sahlanaanaysaa, si hadda adaa ii jeedid oo kale. Wayna ii fudnaatay inaan qowladan koriyo oo diyaariyo, magacay u bixiyo,
waxa easy ah magacaydi halkan waa qaybta sida gaarka lagu xanaaneeyo iyo hoygeedii ayaan aragnay een bal caafimaadki ha salaan oo kale ku xanuunsada ku xanuunsada ku xanuunsada meel gaar ah leeyeen xataa lagu madar qoleyda kale waay in si aysan ugu daarin halkan halkan maxaa ku jiraa halkan mid ka saa ku jira waka hadu rashinkii halkan lagu shubaa waa halkaan u leeyahay waxaan ku soo haray biyihiisa halkaan aan loogu shubaa waa waal gaar ah waal karantiil ah uu dhigay waal karantiil ahaa sax wey marka muusa lanaanaysa marka inuu kuwan cudurkii uu ku daarto mana dhacayso ana ahantiida marka daaweynayo kale ama kiniini kaada kan oo kale gacanta ku hayaa kiniini filanba uu qasaa waxa waaye filanbada ku siina ama biyaha u cabaya ugu dhex dara intaas waa haddaan wuxuu doonayaa inuu kuwan galo isla inuu caafimaad dareemayo muujina aniga mu waa kan dee aniga mu ogolaanaya marka inuu baxo oo kuwan oo cudurka ku darto waan ka karinaa marka maradan finaanada aan ku aadina si asigana oosan walwal u gelin oo isdhihin shabakan ka soo bax ayagana aysan gurmad u siinina inuu usoo dhawaanin waqtiga naqato oo raashin la siinayo kuwaan oo dhan waa la xareynaya asi waa la bixinaya banaanka la geynaya gunihiisa lagu soo siinaya markuu soo cunnada soo cuno haddana meeshiisa lagu celinaya xoogaa habeero qaadana awga waa mid ka mid ah qoolleeyada ama shimbiraha uu xanaaneeyo yuusuf xasan khaliif macaliyu wuxuu u dhaqmayaa sida bini'aadanka kale magaciisa loogu yeerayaa wuu ku imaanayaa markii laga tagana wuxuu samaynayaa wuu ka daba imaanayaa sida ka muuqata uu tijaabinayo marka waa arrin ka mid ah hibooyinka wiilkan uu u leeyahay la mucaamilka qoolleyda iyo haadan duushu halkan uu ku xanaanayo cabdindhe cabdi c b a muqdisho